مسؤولينتا نو وسيرو وسير كوحيغانو يحلبانو يسوغو جري واحا مقالا دا قرده كسو دا ويهي معامل كا قوبل كا كركار سراكيش عيدان كا قوبل كا حلبانا كترسنقلاها ديگان كا دقما دا قردو ايا دوغا دقما دا قردو حبناها وزيرا دا يحلبانا دا ايا وسو قدبي مقالا دا قرده واحنا يكولان لقاتين واح قرد كا نبادونا دا ايا قيباك ميدا بلشا دا مقالا دا قردو دوغا دقما دا قردو عبد السعيد اسمان دير ايا قدوميها قوبل كا كركار عبد الله محمد برعاتو ويا سيو دا جرا وسو دا ويهي وفدقان وزيرا دا وسير كوحيغانا دا يحلبانا دا كو وفتي ugu horeeyay oo heer wasiir ah ayaa maanta in la joogo waxaan rajaynaynaa inuu ku xigi doono madaxweynaha dawladda budna insha Allah isla maalmaha uu soo socdo inuu soo gaari doono waxaan leenahay dhamaantiin soo dhawaada mudanayaal si aan la socono xilligan waa xilli jiilaal ah xilli adag baa lagu jiraa oo xagga abaaraha ah oo runtii xagga baadiyaha oo biyo la'aan iyo baad la'aan intaba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan loogu duceysaa in madax khayr qabo ilaahayna isbeddel bay u baahan yihiin nidaam isbeddel dowladeed bay u baahan yihiin bulshadu waxay diyaar u tahay inay iskiin garab taagto oo wax idinla qabato oo aan dhayal ahayn markhaantina ay leedahay idinkan waxaa la doonayaa mudanayaal kuwii aan isgarab taagnahay inay noqotaan qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanadii ka hadlay goobta ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan si gaarana waxay uga hadleen inay kala shaqeeyaan adkeynta ammaanka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta ay dadka reer qadhood kaga jawaabayeen in aan magaalada tanu mucaarad ahayn taasoo ka soo yeelay mas-uuliyiin ka mid ah taana waxaan idiin sheegayaa golaha baarlamaanku arrintaa inaanu guddoomiyuhu ka cudur daartay aanaan meediyaha loogu talagelin isla markaana uu sheegay inaysan ahayn wax ka yimi guddoomiyaha baarlamaanka dowladdaas puntland ee cusub uu madaxweynaha ka yahay saciid cabdilaahi dani iyo wasaaradiisa iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa waxaa ka go'an inay sidii hore oo 20-ka sano puntland ku jirtay in wax laga bedelo waxaan u soconnaa inaan xoojino waxna ka qabanno amniga gobollada tan waa laga bilaabo karkaa ilaa boosaaso boosaaso haddaana amni ahayn puntlandna amni ma aha idinkana waxaan idinka doonaynaa gacan baan idinka rabnaa oo ah inaad nagala shaqaysaan sidii loo sugi lahaa amniga waa magaaladii ugu horreysay iyo gobolkii ugu horreysay oo aanu safar ku nimaano kana bilowno waxa ay muujinaysaa ahmiyadda gaarka ah iyo bariyoratiga aanu siinayno magaalada tan oo ah magaalo dhaqan Soomaaliya oo dhanna taariikh ku lahayd magaalo nabadgelyo ah caan ku ah in ay amniga iyo nabadgelyada horseed u noqoto waxay caan ku tahay oo aan cidina inkiri karin qardho xoogaga argagixisada intii ay dalka soo galeen waxay u ahaayeen hoggaan la dagaalankeeda marka ay dabeyluhu sideen duufankii layb oo niman haddaan kaa ka yimi igaga soo duulay oo aan ka diday waa mid aan diday oo maaha haddii halkan mucaarad laga fisho haddii waxaa la yidhin inna gogeysa biyo kamaantaani inna gogeysa biyo kamaantaani wax walba waxa ugu horreeya oo noloshaan qiimaha koowaada oo diinta ugu horreysiisa waxa weeye waa amniga ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu beled aamin ah uu inooga yeero beledkeenna innaga inay nagu xiran tahay bini-aadamku siday isu galo bay ku xiran tahay oo dawladdu ha yeelato ciidanna difaaca annaga haween baanu nahay maataanu nahay caruur iyo baanu nahay ee maxay dad meel fadhiya waxaanu u baahannay ciidanka dalka iyo dadka difaaci lahaa welida shacabka meelaha duruufta ka jirto waa inaad shacabka shaqada u dirtaan idinkoo aan magacooda sheegin haddaad shaqada u dirtaan hebel baa waxay soo sheegay ma ayna tiri haddaan isan toogataan waxaan kaloo codsanayaa furimaha inugu furan wasiirada ha ka xanaaqinina waxaan idin niraadno istaaf badan baa wadataan furimaha ku xoojiya istaafkiina ugu dambeyntii kulankan dhex maray wasiirada iyo waxgaradka magaalada qarna waxaa soo gabagabeeyey islaan mahad islaan maxamuud oo ka mid a ismada gobolka karkaar 3 milyan oo qof baa ku nool puntland 3 milyan oo qof 200 oo ku dhex nool oo raba inay shacab inay khalkhal geliyaan amnigooda haddii aan shacabku iska qaban dowladdana farta ugu fiiqan oo odhan wasiir iyo taliyi halkan u joogaa ninkii dhibta waday iyadu dee uurkubaalle ma aha oo ma ogaan kadho laakiin innagaa wax layna ka rabaa
قبل كست أنجونا بدك ما كست أنجونا ميل كست أنجونا ودا أنجونا نجا واحد لنا كربا إن لنا ما عنا سببتي سورة قلنا لها إن حكومة دكوا قولي ستو يحيى نور مومي ورباهين تدولة بنتلان مقالة قردو.